الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعندها وذيال القضبة وقدر قرون وركع عالم كأن ذيهن وحا كمدا مدحوينا هير شبالة وسي كلول ودليلي حلبانة دا بارلمان كيلاقس ودورتو هير شبالة تقالو قسارة قيستي ومان تكدع عاي قبل كجوبادة هوسي ويل أبيز كود لي مقالة دا عرقاوي قبل كسناك يولي با ديارة دا إثيوبيان إيرلينز أو بينيسي إني جوجيسي استعمال كهوذا سوماليا قضبا دا سيو قضبا كلاياتكو مغلدونتان واركينا ساحبيا الشيرقري أو ساحبا دا لوذاك جنال كينا ناساب إسكرايب لسياد ولسعطو وراركي وقدن بيي سوماليا يو عالم كا waa hagaagan ku bilaabay madaxweynaha heer shabeelle oo si kulul u dhaliilay xilibanada baarlamaanka ee laga soo doorto gobolka ama maamulka heer shabeelle madaxweynaha maamulka heer shabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa markii ugu horeysay si kulul u weeraray xilibanada laga soo doorto deegaanada heer shabeelle ee ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa sheegay in inta badan xilibanada deegaan doorashadoodu tahay heer shabeelle ay ka soo horjeedaan maamulka heer shabeelle oo ay caqabad ku yihiin annaga waan ognahay in xilibanada laga soo doortay deegaanada heer shabeelle inay farqaha dhagax ku wataan oo ay tuuriyeenayaan degmadii iyo deegaankii laga soo doortay oo ay dhibaato ku yihiin jiritaanka iyo horumarka uu sameeyay maamulka ayuu yiri madaxweyne Guudlaawe wuxuu tilmaamay sidoo kale Cali Guudlaawe in loo baahan yahay in xilibanada inay ka shaqeeystaan ama ka shaqeeyaan aan ilaahi horumarka deegaanadii laga soo doortay isla markaana aysan horseed u noqon dib u dhaca ku yimaada deegaanada ay matalaan hadalkan Cali Guudlaawe Xuseen ka soo yeeray xalay ayaa wuxuu ku dhex sheegay khudbad uu ka jeedinayay munaasabad lagu caleemaysaarayay golaha deegaanka ee magaalada Johor ee xarunta gobolka Shabeellada dhexe taasoo goob joog oo ay u ahaayeen qaar ka mid ah xilibanada heer federaal ee laga soo doortay heer Shabeelle dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhacay gobolka Jubada Hoose warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay dagaal culus oo barqinimadii maanta ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubada Hoose dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada xoogga dalka ee kuwa daraawiishta maamulka Jubaland saaka ay weerar ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni ay ku sugnayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ciidamada isgarabsanaya ayaa la sheegay inay ka weerareen Baarsanguuni laba jiho oo kala duwan kadibna halkaas uu labada dhinac ku dhaxmaray dagaal qaraar oo saacado badan socday saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta dawlad goboleedka Jubaland ayaa warbaahinta u sheegay in dagaal ka dhacay Baarsanguuni lagu dilay afar xubnood oo kamid ah kooxda Al-Shabaab isla markaana lagu burburiyay fariisimo kooxdu ku lahayd deegaanka sidoo kalena lagu furtay hub iyo saanad ciidan wiil abis ku dilay magaalada Ciirgaabo ee gobolka Sanaag ciidamada booliska Soomaaliland ayaa gacanta ku soo dhigay wiil xalay abihi ku toogtay magaalada Ciirgaabo ee gobolka Sanaag taliyaha ciidanka booliska gobolka Sanaag gashaanle sare Axmed Saciid Maxamed ayaa warbaahinta gobolka Sanaag uga warbixiyay dilka waxa magaalada Ciirgaabo gudaheeda lagu dilay marxuum Maxamed Cabdinuur Xamari oo 42 jir ahaa oo waxa dilay eedeysan Cabduqaadir Maxamed Cabdinuur oo 19 jir ah oo uu dhalay marxuumku ayuu yiri Gaashaanle Saciid waxa uu sheegay in aabaha dhintay iyo wiilka la dilayba ay ka tirsanaayeen ciidamada Soomaaliland isla markaana waxa uu sheegay in baaris kadib la ogaaday in wiilka dilka geystay uu sirqaansanaa markii uu falka dhacayay taliyaha waxa uu sheegay in askariga dhintay la aasayo isla markaana wiilka dilka geystay uu wajihi doono cadaaladda aan soo qabto qodobka ugu dambeeya saaxiibyaal diyaaradda Ethiopian Airlines oo beenisay inay joojisay isticmaalka hawada Soomaaliya shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa waxa ay beenisay warar baraha bulshada internetka lagu faafiyay kuwaas oo sheegay in shirkadu ay joojisay isticmaalka hawada Soomaaliya
شركه ايثوبيان ايرلاينز waxa ay cadeysay in aysan joojin duulimaadyada hawada Soomaaliya iyadoo madaxa shirkadda ايثوبيان ايرلاينز uu sheegay in aysan amaan ahayn duulimaadyada hawada Soomaaliya waxaan idiin xaqiijinaynaa in warqada lagu faafiyay baraha bulshada ay been abuur tahay shirkadda ayaa ka codsatay BBC The Lantaf afka amhariga ku hadashay in ay saxdo warbixinta ay sii daayeen oo ay ku sheegeen in shirkadu sheegtay in ay joojisay isticmaalka hawada Soomaaliya sababo ay ku sheegeen in aan la isku halleyn karin amniga hawada Soomaaliya. halkaas ayaanu saaxiibyaal ku soo gabgabaynaynaa wararkii ugu door corona Soomaaliya caalamka waxaa idinla socodsiinaya anoo maxamed cabdi caynta tani inta warkan warkixii ku kulmeyno sida iyo nabadgelyo.